السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad channelka soo booqanayso fadlan subscribe saar si fiidiyoada mustaqbalkan soo geliya ku soo gaadhaan aadna u noqoto daawadaha ugu horeeya amaasan tahay like-ta iyo share-ta iyo comment-guna waa xaqiina insha Allah ta'ala. waxaan maanta ku hayaa 7 shay oo ay waajib tahay inaad naftaada ku ogaato intii goortahay. haddaba 12 shay maxay yihiin? horta waxyaabo badan oo waxa jirta ay waajib tahay inaad naftaada ku ogaato, laakiin 7 shay oo muhiim ah soo qaadanaa insha Allah ta'ala. lambar 1 ogow inaad dadka kale ka duwan tahay. waxa tahay mid ka duwan gabi ahaanba dadka kale ee dunida ku nool. haddaba maxaad naftaada mar walba dadka kale ula barbar dhigaysaa? waxa xaqiiqo ah in shakhsiyad gaar ah leedahay. waxyaabaha dadka kale ka duwan tahayna oo waxa kaliya ee cadeynaya cidda tahay. lambar 2 garo waxaad jeceshahay. ogow waxaad jeceshahay. waxaa muhiim ah inaad ogaato waxaad jeceshahay, hadday tahay shaqo, waxbarasho, waxyaabo kale iyo wixii la mid ah. dhan kastoo noloshu tahay, marka waa inaad waxaad jeceshahay diiradda saarto. waxaad jeceshahay si aad mustaqbalkaaga insha Allah ta'ala aad horumar uga gaadho. qofkuna waxa uu jecel yahay meel ku gaadhaa ee wax naftiisa lagu khasbayo oo aanu jecelayn meel ku gaadhi maayo. lambarka 3 baro ama garo sidaad mas'uul u noqon lahayd. wax walba oo noloshaada ku saabsan sidaad mas'uul uga noqon lahayd. baro sidii aad mas'uuliyadaada naftaada u qaadi lahayd. qaad mas'uuliyadda naftaada. haddii mas'uuliyadda naftaada kale aad qaadi weydo, ha ka sugin inay dadka kale noloshaada ay maamulaan. waayo qofku hadduu noloshiisa isagu ilaalin waayo oo go'aanadeeda qaadan waayo, waxa hubaal iyo xaqiiqo ah in dad kale ay ku dul samaystaan afkaartooda ku fushadaan. lambar 4 baro waxa ku dhiirigeliya, ku xamaasad geliya, waxa aroortii freshka ka soo kiciya ee kugu riixa inaad mustaqbal dhisato. qof walba waxba motivation waa, waxba taxfiis u ah. marka waa inaad ogaataa waxyaabaha ku dhiirigeliya, moraalkaaga wanaajiya, kugu riixaya inaad meel gaadho. waxaan ku ballan qaadayaa haddaad waxyaabaha ogaato aanad diiradda saarto inaad shaqo walba oo faraxsan oo firfircoon aad gali doonto. lambar 5 baro oo garo waxaad ku wanaagsan tahay. qof walba oo dunidan ku nooli waxa uu leeyahay hibo gaara oo Ilaahay weyne subxaanahu wa ta'ala uu ku manaystay iyo waxa uu ku fiican yahay. qof walba jaanib min jawaanib xayaatihi ayuu ku wanaagsan yahay. qofba boos buu si fiican uga soo dhalaali karaa. marka waa inaad ogaataa ood garataa meeshaad ku wanaagsan tahay iyo waxaad ku fiican tahay. haddaba inaad ogaato waxaad ku fiican tahay waxay kaa saacidi doontaa oo ay kaa caawinaysaa inaad mustaqbalkaaga mid fiican ku noqdo Ilaahay qadarkii. asxaabi waxaad ogaataan alxayaatu ma suncat aydiikum. nolosha waa samaystaa. qadarka Ilaahay meel buu yeelaa waa run, laakiin Ilaahay subxaanahu wa ta'ala noloshan ku noolnahay walaalayaal sunna u dejiyay. sunnaha maxaa ka mid ah? markaad inaad horumar gaadho doonayso shaqo iyo tacab lagu xidhay. walan tajida li sunnati Illaahi tabdiila. sunnaha Ilaahayna isbedeli maayo. waayo qofka hadduu fadhiisto oo meel iska seexdo oo yiraahdo hanti aan yeesho amba meel isra aan gaadho, wax macquul noqon mayso. qodobka 6 baro asxaabtaada iyo cidaad waqtiga ugu badan la qaadanayso. adigu waxaa tahay wax saaxiibka yahay. xadiis ayuu nabigu yiri salawaatullaahi wasalaamu calayhi almar'u calaa diini khaliilihi falyanzur axadukum man yukhalil. qofku waxa uu leeyahay diinta saaxiibkii ee qofkiina ha fiiriyo buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam cida ula saaxiibayo. run ahaantii cidaad waqtiga la qaadato, cidaad mataqaan waqti ugu badan la joogto, aad la socoto, aad waqti dheer la qaadanayso, aad sirahaaga u sheeganayso, aad cala kulli xaal muhiimadan ka hadlay aad waqtiga ugu badan ku qaadanayso ayaad noqonaysaa. waayo xaalad geel wiskeeda bara Soomaa. haddii saaxiibkaasi ka racab yahay oo inta badan waqtiga la qaadato, waxa hubaala inaad maalmo kamida adna asigaarka bilaabi doonto. si kasta wadaad u haw, si kasta nin wanaagsan u haw, wala isku daarta baash wala isbaraa.
haddii saaxiibkaa tuug yahay tuug baad noqonaysaa adiguna haddii saaxiibkaa mid zaaniya oo shaqaaba oo meelaha wareega hadduu yahay adna waxaad noqonaysaa qof aad u xun sidiisoo kale ah marka carabtu waxay ku maamahdaa laa tusaaxib alashraar qof xun hala saaxiibin waayo saaxiibku waxa ugu muhiimsan ee saameynta ugu weyn kugu leh nabiga nin baa yimid calayhi salaam ku yidhi nabi allow yaa na saaxiiba oo inaan la saaxiiba xaq u leh markaasuu nabigu hooyada markaasuu yidhi ninkii uma man yaa ku xiga haddana qaala uma abuuka uma ummuka cafwan hooyadaa buu haddana yidhi haddana yaa ku xiga buu yidhi haddana hooyada haddana yaa ku xiga 3 mar markuu hooyada sheegay ayuu nabigu yidhi uma abuuka aabbaha booska la soo galay inaguna dhalinyaro saaxiibayaal maanta qofku hooyadii aabihii inuu la sheekaystay oo la saaxiib iska daayay uu ka dhuntaaba sirtiisu ka qarsanaya saaxiibkii sirta ku qarsanaya gabadhu saaxiibadeed besta ku qarsanaysaa waqtiga u badan saaxiibkii buu la qaadanaya saaxiibadeed bay la qaadanaysaa marka ogow haddii asxaabtaadu dhanka fiican u badan yihiin kor bay ku qaadayaan cibaadadii ku dhiirigelinayaan horumarkay ku dhiirigelinayaan noloshaada kor bay u qaadayaan maalin walba wax ku hordhaya waxbaa maalin kasta kugu biiraaya waxbaa kuu ziyaadaya laakiin si haddii asxaabtaadu dad xun yihiin way hoos bay ku dhigayaan qodobka waxaan ugu dheeraada waxa weeye waxyaabaha maanta nolosheenna aad ka saameynta ugu weyn walaalayaal qodobka ugu dambeeya ogow oo baro oo dejiso hadafyadaada xadid ahdaafaka almustaqbaliya tan carabi nagu sheego waa inaad xadido ood qorshayso ood jaangoyso ood qurxiso ood qaabayso hadafyadaad nolosha ka leedahay maskaxdayna ku dejisa maaha fikir fiican baa kugu soo dhici kara laakiin haddaan qorin oo diiwaangelin wada laawaysa waa inaad qortaa meel kugu qornaadan toddobaadkan waana waxaa qabtaa usbuucan waana waxaa qabtaa sanadkan waana waxaa qabtaa 3 bilood soo socota waana waxaa qabtaa 4 bilood waana waxaa qabtaa waa inaad gorotaa hadafkaaga haddii aanad lahayn hadaf ku degsan ood ku socoto noloshaada dadka kale ayaa isku taagi doona noloshaada inay xukumaan oo ay mataqaanayeen noloshaada go'aamiyaan oo dantooda kugu fushadaan kuguma filla keliya inaad qorshe qurux badan aad qorato ood qaabayso oo aad degsato ee waxaa loo baahan yahay inaad waaqic run ah oo xaqiiqaad u beddesho oo wixii qornaa aad ficil u beddesho oo aad wixii qornaa ficil u beddesho saaxiibayaal riyo iyo rumaynteeda tug baa u dhexeeya tuga waxaa la dhahdaa ficil haddii tuga biri lagaga tallaabayo amba waxa lagaga tallaabaya aan la helin biyaha lagaga tallaabo haddaan la helin laga tallaabi kalmaayo riyada haddaan rumaynteeda loo ficil loo bedelin ma rumoobayso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.